kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen haweenka soomaaliyeed ee ku nool dalkan kenya qaarkood ayaa waxaa hambalyo loogu diray madaxweynaha cusub ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxaana goobjoog ka ahaa wasiirkii hore ee horumarinta arrimaha bulshada ee xukuumaddii soomaaliya marwo maryan kaasim kulanka ayaa intii uu soconayey waxaa loogu mahad celiyey xubnaha labada aqal baarlamaan ee federaalka soomaaliya kuwaasi oo shalay madaxweyne u doortay maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyadoo oo sidoo kalena bulshada soomaaliyeed loogu diray baaq ku aadan in ay la shaqeeyaan madaxweynaha iyo xukuumadda uu soo dhisi doono xubnaha haweenka ee ka qaybgalay kulankan ayaa sidoo kale intii uu soconayey waxa ay rajo ka muujiyeen in xaaladda dalka soomaaliya ay isbedeli doonto maadaama xilligan la doortay madaxweyne ku habboon inuu hogaamiyo qaranka labada aqal ee maanta isbeddelkan sameeyey ee soomaaliya ka saaray marxaladdii xumayd ee u doortay hoggaan wanaagsan waxaan hambalyo iyo taageero u diraynaa madaxweyne mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo aan leenahay guulayso guul iyo gobonnimo waxaan hambalyo iyo tahniyadba halkan uga dirayaa dawladda yada cusub ee uu madaxda ka yahay maxamed cabdulaahi farmaajo oo aan leeyahay ilaahay hanooga dhigo middii aannu ku diirsanno inkastoo aan ahay قف سوماليات لكن وحنا كسر جدا قبل كأن فريق كينيا مركب قف كينيا بنهاي لكن فرحة بمان تمشي هذه أذب رواينا ألقى بقاطه ولا عليه كلاقى بقاطه فرحة هي هم بلية على دير يوم حيد الدولة عصب وحنا هم بلية دير يوم بدحوينها محمد عبد الله فرماجو إن عند الكيان تعلانه تهريب كإسكدينه أنا سكتش أنا أيان اللي جبها هي هي أنا الشعب كأيان إنه هاي وأنا شقينا إنه قفكي وسير ويا أما وح ويا جغ يوصل سوق أقول نك سال على الشقي فرق كذي فول ما نقدر سومالي سنة كان ويا نات دودي هل مدة نقدن هذا كان وحنا كارجينا إن بس كي يستاجين إن أوجه اللي صو أحمد نور علي محمد Universal TV Nairobi